بسم الله الرحمن الرحيم حبيبي وناكسن داود يا الكسو دوادا وركعا وقت قدر بدأ أن يدين كواه إنه وحكمده وركي وجدن بي دجال كجزا وعاوي جلي حبيبي كي بقول يسجتني أفراد إسرائيل وحيسي ودا دقين تأرحن كدرن أي كواه يسوع فلسطينيين تا وجلس كعبته فلسطينيين تا أو وركس وصاري هو الجلد يجدن بي كدن كعيدا كإسرائيل يسد أوضح حيسه إيران إسرائيل يا عرك إسكو شرارسة iyadoo jawaabta Iran ay bixinayso ee ku aadan weerarkii lagu qaaday qunsuliyadeeda dhagta loo taageeyo Israa'il gudaheeda qalqal weyn iyo cabsi ayaa ka jira Hezbollah oo doqeymo ba'an u geysatay saldhigada ciidanka Israa'il ee xadka Lubnaan qodobadan iyo kuwa kale iyo falaqeyntii ayaynu barnaamijka idinku soo gudbin doonaa maxamed cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira maxamed aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee ayadoo beesha caalamku ay wado cadaadis cusub oo lagu raadinayo xabad joojin ayaa maanta waxa ay gashay maalintii 184 afraad ee dagaalka marinka qasa ka socda ee u dhaxaya garabyada iska caabinta wada iyo Israa'il waxaana muuqata baa leeyahay in ay socoto bartilmaameedka ka dhanka gargaarka samafalka iyo dadka rayidka waxaa sidoo kale muuqata in Israa'il ay sii wado in ay beegsanayso kaabayaasha rayidka ah oo ay dadka shacabka duqeynayso kataa'ib al-qasam ayaa iyagana waxay sheegayaan inay dileen lix askarta Israa'iiliyiinta ka mid ah dhaawaceen qaar kale dagaalka dhacay deegaanka liyada al-Zana oo ka mid ah bariga Khan Yunis waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen saddex taangiyada loo yaqaan markaaba waxay sidoo kale beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo rabay inay xoog ku soo galaan meel hore ay miinooyin ugu xirteen ururka Hamas halkaas oo lagu qarxiyay waxaa sidoo kale muuqata in ay hawshaasi ka dhacday deegaanka Zana ee bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasa dhaqdhaqaaqa ururka Hamas ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya in wafdigooda uu tagi doono magaalada Qaahira si uga qayb galo wadahadallada bilaabanaya Khaliil al-Haya ayaa tegaya magaalada Qaahira waxaana muuqata in hadda lagu baaqayo in ay bilaabanayaan wadaxaajoodyo xabad joojin la rabo in lagu qabto mariga Qasa Hamas ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa dibna u sheegtay bayaankeeda inaan waxba laga bedelaynin ay soo saartay bishii Maaj 14-kiisi kaasoo ah in xabad joojin waarta la qabto in dhammaan ciidamada Israa'il ay ka guuraan dhulka marinka Qasa in loo ogolaado dadka guryahooda laga soo barkeeyo dhammaantooda inay meel walba oo ka mid ah marinka Qasa tagaan oo ay ku jirto waqooyiga sidoo kale dadku waa inay xurriyad u helaan meel kasta ku tagaan gargaarka iyo samafalkana waa in la gaarsiiyaa meel walba markaa kadib ayaa laga wada hadli karaa in maxaabiis la kala bedesho sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa ila warbaahinta ka mid ah u sheegay saacadii la soo dhaafay in wadahadal u dhexmaray madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta wada wadaxaajoodka wada magaalada Qaahira ciidamada ilaalada kacaanka Iran ayaa sheegay in ay tallaabo xoog leh ka qaadi doonaan Israa'il isla markaana lagula xisaabtami doono weerarkii dambiga ahaa ee ka geysatay magaalada Damashq dhanka kale sidii laga soo xiyeeyay warbaahinta Mareykanka ciidamada sirta ee Mareykanka ayaa aaminsan in Iran ay mar dhow tallaabo qaadi doonto sida lagu sheegay warbaahinta wadanka Mareykanka ciidamada sirta ee Mareykanka ayaa aaminsan in Iran ay diyaarinayso weerar weyn inay kaga jawaabto weerarkii maalinta Isniinta lagu qaaday qunsuliyadeeda ku taalay magaalada Damashq ee dalka Suuriya sida laga soo xiganayo warbaahinta wadanka Mareykanka ururka Hezbollah ayaa sheegaya in bartilmaameedsadeen gantaalo la dhaceen ciidamada Israa'iiliyiin ku soo urursanay deegaanka Shatula xarun militari ku taala ee xuduudka ku taala halkaas oo si toos ah u halaalay gantaalada la dhacay ay u halaaleen xarun militariga taana waxay qayb ka tahay baa leeyahay in ciidamada Israa'iil ayagana ay sheegayaan in dhankooda ay arkeen gantaalo lala soo beegsanayo jariishta sharci waxay sidoo kale sheegeen in shan gantaal laga soo tuuray
lagu soo tuuray dhinaca Shatura waxaa ayadana wararka ku jirta in wasiirka maaliyadda waddanka Ireland Michael McGrath uu sheegayo in dalkiisa in santuuqa 5 bilyan 15 bilyan ee euro ah madaxa banaan uu shirkado 6 ah oo waddanka Israa'iil laga leeyahay uu lacagtooda dib ugu celinayo maadaama way ka mid yihiin bangiyo Israa'iil laga leeyahay maadaama dad fara badan ay ka soo cabteen in ay dhaqaale ka sameynayaan waddanka Ireland gudihiisa waxaana muuqata in xisbiga Sinn Féin in ay dalbadeen in hantida Israa'iil ay ku jirta santuuqaasi in barnaanka loo bixiyo waaye maxamed waa mahadsantahay daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqayntii iyo wararkii degdeg ah wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa maxamed aan ku bilowno xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo maantay wararka ugu waaweyn warbaahinta cidowban ay ka hadlay saacadii ugu dambeeyey hadda waxaa soo baxay war sheegaya intii barnaamijka ku jirnay Israa'iil inay xirtay 72 safaarado qunsuliyado iyo xarumo dhanka diblomaasiyadda oo caalamka ay ku lahayd magaalada Sweden ayaa ka mid ahaa magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa ka mid ah goobaha la xiray iyadoo laga cabsi qabo walwal ku aadan Iiraan jawaabta ay bixinayso iyo weerareeda in saameyn ay ku yeelato waxaa laga cabsanayaa waa Yurub iyo waddanka Sweden dhawaan ku biiray gaashaan burta NATO gudaha Israa'iil waxaynu arkaynaa goobihii laga dukaameysanayo loo kala yaacay waxaa la diyaariyey dhufaysada dhulka hoostooda ahaa Israa'iil waxaan oo daandaansiya intaas ay sameynaysay miyay isku halleynaysay marka haddii sidaan ay xaaladdu noqotay gacan ku gabad hadda ay tahay inkastoo ay leedahay dagaalamaynaa marka la fiiriyo wararka kasoo baxay warbaahinta Mareykanka oo ah in ay ka go'an tahay in Iiraan ay jawaab bixiso marka la fiiriyo hadalkii Sheikh Xasan Nasrallah uu jeediyey maalinta Quds uu sheegayey in ay hubaal tahay in Iiraan ay jawaabayso marka la fiiriyo saraakiisha waaweyn waddanka Iiraan laga soo bilaabo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamaani marka lagu keeno madaxweynaha Ibrahim Raisi saraakiisha kala duwan kulligood waxay isku raacsan yihiin in tallaabo la qaadayo tallaabada ayaa waxa ay dhalisay cabsi weyn in ay ka bilaabato Israa'iil iyo diyaar garow weyn safaaradihii iyo deegaanadii kale oo dhan oo dibadaha ku yaalay iyo danihii banaanka ku yaalay waa la adkeeyey laakiin gudaha waddankii ayaa waxa ay carabtu u taqaanaa jabha daakhiliya ama shacabkii yuhuuda ayaa cabsi xoog lahaysa waxay ku qamaamayaan wixii leeyihiin haddii Iiraan ay weerar soo qaado fursad loo heli maayo lagu dukaameysto qof walba gurigiisa iyo go'doon ku noqonaya haddii uu weerar ka badbaado marka waxaad moodaa dowladdan inay dejinayso shacabkana inay dowladdooda aaminaynin oo ay ka cabsi qabaan in masiibo xoog leh ay kusoo fadlaadahay tan kale warbaahintii caalamka oo dhan waxaa la fugurayaa maxay noqon kartaa sidee bay noqon kartaa xaggee laga yaabaa in la weeraro safaarada ay Iiraan weerari doontaa ma waddan gudihiisa weerari doontaa ma goobo waxay weerari doontaa xasaasi ah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha korontada ma waxay weerari doontaa kaabayaasha militariga oo ay ka mid yihiin garoomada iyo xeryaha lama yaqaano marka waxa weeye midda kale waxa weeye dagaal nafsiya weeye in Iiraan ay ku hanjabayso inay tallaabo qaadayso wixii ay sameynayso iyo lama oga waxa weeye cabsi xoog leh ayaa jirta tan kalena Iiraan darbaxyadeedu wax sahlan ma noqon karto sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan marka la fiiriyo duqeyntii ay u geysatay 2 xero oo military markii la dilay General Suleimani markii la fiiriyo duqeyntii u geysatay xeradii ku taalay ciidamada sirta ee Erbil ku taalay marka la fiiriyo xero ku taalay Pakistan ee gobolka Jubbalistan marka la fiiriyo waxaa muuqata in Iiraan ay awood u leedahay inay dharbaxyo geysato laakiin dharbaxyada xaggee u geysanaysa weeye cid walba isweydiinaysa Yurub wargeysyadeeda Mareykanka warbaahinteeda waddamadii kale caalamka cid walba ka dhursuleysa qof walba dhegta u taagan waaye dagaalka Gaza aynu eegno wadaxaajoodkan hadda la leeyahay wuxuu ka bilaabanayaan wadahadalada magaalada Qaahira weli ma waqti dhumis bay u tahay falastiiniinta ra-iisul wasaaraha Israa'iil ma waqti dheeraysa sana u tahay
محل غفران كره ديبا وده هذا الذي هو رأي مردن لقوم عيان موقف يعدم لك الجوبة وحكي لي أنا جو هبنا وحوي إن فرياش وده هذا اللضع يهشيس ككما دميست أجارست إلى إن فرح كل جيران أورك حماس برنامج ذي مريكان وذي أه يا إسرائيل وذي نعم حال جي ليا حماس كبعدي وعم يدعين أفكار قوسين أيام دوي هول قلب بدن أي سميان أو حد معين إن إمامه كفلسطينيين تا أبو ميزة إذن في سرطة إن لغو نحقريو رقوة وينو سلاكيلة أو طبان جاري أيها لغطي وحانا موغطا إن حماس مركا إيتما دمرين غزائي ولي أود لا داي تنكالانا إنا وح تنازل إن سمين إن وحي كدن بيهي تطبيه تأفري تونكي ماج ورركي إسيو قدبيين قطبنا مكا تنازليان وحاكلي وحا أيضا عد إن ولي ميدان تدقالك أي حوب ليهين أو أي اسكعابنيان ماشي إسرائيل كده بحر العذاري تذكر رجيت كا إيوه كابياش رجيت كا مركل يوبد بهذا إن كوشين كعالمي كا شغالي وشغالين يي أي دقيسي أو لقي أبو إن صاحبك لا يقول مسافر القلبات كا حتى نوح موقتا إسرائيل مركل في ريح عاد كسران تاعي مريكان كل واحد مودا إن إسرائيل وهي سكودي إنه وهذا دبلوماسية إن السي أتقانيسو دجال كان السي قرارانيو لكن بقي إن السي بلارتو ودمودن أحد هذه أشعة لفت الكودة وحلقي أبغى مصر لنا كذا شعبك لما دعسنا دولة دولة يصير عندك ميسو تنكره مصر أيدا دور كان إيرسني زمو يانا والجود وقبنا يانو يانه وحأي كل قشة أيلي هند خبير ضع رماه النجرتو وحنا أيدا لفت كذا لنا كذا مكلف يريو عرقلت أيها كوهي سادات كفلسطينيين تسليل لغو قرمان لها وحا موغطا إن أي حرانا قد دكولة جرتي لغو الرئيادات كان سيدي السيناي لغين لها حد لك واحد مودا سياسة أطلعين فاشل مين وحا حد لغهر ليا ميالها قار لغهر ليا وحويه إن أي تدبدي أكتوبر وحي كهر ريي إسرائيل تيجري جرتين إن سيجرين إسرائيل تقصب وإن أي لن ولا تحقيق لها حماس حوق له فلسطينيين وحسك عابين كرا إيو قبل كدوان قبل كي أي هراء وان الكتاب وين جرتي إسرائيل تقول كوه إسرائيل شيء كوهن شو هانك وينيت إن أي سيدو شيخ حسن نصر الله عنه قولي كتاب بدأ إلى يوبيجا جوردن نقول كون حياة عملها إسكالة حدا جرتان كي إذا سؤالي كتاب أنت هاي أي أوليري وحاك الله أيضا حسيد مدن إن كوها إسكا عابنته وضع أردن إن أي بوكتو إذا ينتسب بردكتين الموقف كودا مدايين لغي ابو ان ايغانا دغارك ان در درغليان اي دحي كرتو مركو waxa weeye wada hadalladani inta badan waxa soo celcelinaya warbaahinta soo gelinaya waxa weeye ilaha ay qoseyso laakin xamaas waxa mooda sida masuuliyiinta israayil qudus ay hore u sheegeen inuu dagaal furan ku jiraan israayil way hayaan waxaan maqleena hadda xogeyaha guud ee qaramada midbaantan ee gutres oo leh walaac baan ka qaba israayil hubka ay u isticmaalayso qasa arinta laakiin la yaab kala maanta wararkan ku jirtana waxa kamida maxkamada ICC in ilaa iyo hadda aysan oran Israa'il waxaan ku fuleynaa kiis daacwad la xiriirta dambi dagaal Putin laba sano iyo la gaarin ba waxa la yiraahdo Ukraine waxa ka geysatay dambi dagaal hoggaamiyaha badan afrikaan waan ognahay han noqoto Rwanda Sierra Leone Liberia Yugoslavia-dii hore maxkamada ICC maxay arintan dibnaha uga qabsatay nin professor oo wax ka dhiga jaamacadda Oslo oo magaciisa la yiraahdo Jentian Zaberi ayaa cambaareeyay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee Hague wuxuu leeyahay waxay dib u dhigaysaa sidii saraakiisha Israa'il lagu xisaabtami lahaa dambiyada dagaalka ee ka dhanka Falastiiniinta waxa uuna carabka ku adkeynayaa in hawshaasi iyo inta laba loo qaado si degdeg ah looga baahan yahay professor kan ayaa sidoo kale waxa uu farta ku taagayaa in talaabooyinkii maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ay ku dalabtay in Israa'il ay joojiso ama ay joojiso xasuuqa in lagu sameeyo dadka Falastiiniinta iyo in gargaarka laga hor istaagayo dadka in la joojiyo aad moodo in ayagana ka gaabiyeen waxa weeye cambaarintan cambaarin sahlan ma aha ninkani waa nin khabiir ah oo arimaha xuquuqda aadanaha jaamacadda Oslo ka dhiga waxaa mooda in marka la fiiriyo sida ay u dhaqmayaan hay'adaha qaarkood inay la wajileen ku jirto madaxweyne Putin markii weerarka uu ku qaaday
ودنك الأوكرين واحد مودان محكمة الدنبيه العالمية إن أي قادتي قرار إن الدنبيه دقال كجيزتي الأوكرين في عرور لقاف دوري حدا وعالم كورتي سوء نحسوق بأن قدنا دادك فلسطينيين تقال هان دادك الرئيتك دمرك إي عرورتا إيه كابياش إيه سامو فلياشا إن كبدا بغل إيه كنتم سامو فليالا إيه اللي قدري وكو يقدم بيها هاين دادكو شقين إيه كشين كعالم إيه وحاسي وكلا صحفيين كبدا بغل إيه لباتنا إيه اللي قدري وحاسو لن يكون ممنوع ليهين إن وحلي لمرك إيه دقال كتمادو أيها إسرائيل كو حد قدبتي حدا نوحي أودان عذيبا إن سفارده كرر بنا دقالك إن أي دقيسو مركو عوي إسرائيل حالة ديلا ويقول الشاي لما وجلين تنا أيها محكمة لها عالمية أما نغطة محكمة عدالة عالمية محكمة دنبية عالمية لغو إيرينيا وحي أحيوك بطن تايا أيها خبيرة قار ليهين ودما الدنيا استحادة أما أفريكان جوغان أما ودن في هوري لو أورنجي ليوغوسلافيا أي مسؤولين حكومة لغو قاري ودن كلايبيريا ودن أكتها المدحويني هراء أيها لغو قاري مركو عوية هي أدن إيرين تيد وحو سبما وصونا ونغطي حد الله كو عمودانين بروفسورة وكاليغ جامعة أصلو إنو أفكا كوبلاري إنو باهنيا إنو تلابدك ديغادو.